مدحوينها الصومالي حسن شيخ محمود وخطك تليفون كولاسو حريري قار كميدة قرادة دا كشرا يمقالة الله سعانود محايكا وضحت لي محاد كالاسو عطا اسماعيل عمر قيلي وعسومات رسمية وفيديي قرادة دا وقصامين تبادن قبل قصول سومالي لان محايكا لاسو عطا رقراغية دا تنها اي صومالي يجبوتي كوضان بري قيده warbixintii nana yeynu kusoo koobaynaa shirka dhaqan ee la filayo inuu maalinta birita ka furmo magaalada Laascaanood xogo cusub oo ka soo kordhay iyo madax la soo hadashay magaalada gobolka Sool ugu weyn maalmihii ugu dambeeyay waxa ku sii qulqulayay madax dhaqameed halkaas ku shiraaya oo deegaanka Sool ka tirsan waxana madaxda Soomaalida ee meelaha kala duwan joogana ay indhaha ku hayeen shirkaasi qodobada ka soo bixi kara iyo saameynta uu ku yeelan doono Soomaaliland madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo arintaasi si dhexdhexaad ah uga hadlay sheegayna in ay u taalo Soomaaliland oo kaliya ayaa khadka telefoonka kula soo xiriiray madax dhaqameedka sida ay ilo xugaal ino xaqiijiyeen isaga oo si gaar ah ula soo xiriiray laba garaad jaamac ayaa waxa ay ka wada hadleen ujeedada shirka iyo meesha uu ku wajahan yahay sida oo kale waxa uu ku booriyay nabadgelyada iyo xasiloonida wax ka wanaagsan inay jirin madax dhaqameedka halkaasi ku shiraaya waxa uu sidee fariin u soo diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku casumay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi labada garaad jaamac inkasta oo aanay ilaa iyo hadda ogaan warbaahinta xogogaal sababta uu u casumay Ismaaciil Cumar Geelle garaadada magaalada Laascaanood ku shiraaya qaar kamid ah ayaa goob joogayaal sida ay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arintaasi ayuu kala hadlay hase yeeshee madax dhaqameedkii kale ee labada garaad goonida ka ahaa ayaa waxa ay sheegeen inaanay suurtagal ahayn waqtigan xaadirka ah inay casumaad geeli ka qayb galaan halkaasina waxa ka timi kala aragti duwanaan intaan shirkaba la gaarin iyo sida oo kale garaadadaas oo casumaada u guuxay uu u soo diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel waxa jira madax kale oo khadka telefoonka kula soo xiriiray madax dhaqameedka kan ku shiraaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saraakiil sarsare oo jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen waqtigan inaanay arintaasi ka hadlayn hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah laba mas'uul oo aad isugu dhow waxaana la filayaa laba garaad jaamac inay casumaadaasi kaga qayb geli doonaan Jabuuti marka uu soo xidhmo shirka ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.